السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. انا كان الدنيا دي مدح بنانا ان ارتينا لقياو وحدا انت قفك سكستا قد ما انت قدد على انتو توسيني هاي هرمون الدنيا ما سبينك رد دونو لقياو قمي سحر ان ارتا لقياو انت ان ارقي هل ايه لقي سدح ما ايقو تخصو الدين سوى اخرس وحي ليين ان الله انت الدين تعرف ليستا يا الدنيا دي بلم اي كاريسا اسبدل انت هسالة سمينك أنت دولة هر مركع أرضي تد الله الدين تيز كتاس مجرى حد كوم مسلم هذا شيء ماي دين تيم بنا نعطوه حتى سروا له حرم توم ذاته ولا حنوا بنانته مسعيد كي يسوي له حجاب كحقوة تاب ورشد أنا كان عن كفر حلال الدين تسوى مركز سوى أرضي إس كي لا له شيء ذا أي كون صدوم منين وعرن حاجة كجر خمر ذا سوى مختوم لا الحمدي ويلك وحلوسينا يويل محنكو إلى هر الله يستعمال ما سير مقالك مركة الدنيا اللي هر نقاله وبتي وحال ده وانتاي مهن الله سمعي صحن كهل مرة وحلوعن قال تورا يا بنان قال وسي تورا سوا كم كتن سيد أقول قال سيد تورا ما قاعدة أرك بي أي بي ده فقل قف حلا جس وقاعد يا ويل ده ودي لو قلنا مش مو قال لو تورا الدنيا تورا جش سوا آخر مرة ما حدوم الله ينسى من تسليم إل سر حاجة متك هذه وبيها وحلوة جاجنا يا الدنيا عقل جانا غاني يا آخرنا لفهزينا يا حيا وحلو خاصة يا بيها نقول كم رأي وهذا سيد عنا كون عادي يدوينا عبام حلو لي بكتيريا ذا عبين كم بني جانا أوقف يعني جرى عصير إنه ما كوا حي زينا كوا أنا أوقف يعني كرست للملك هلا الملك سمار أنا عنكم ملك قبول قبل وحب على شيء سمرك إلهي سبحانه وتعالى نزيف هزي ودهيا ومزاجه من تسنيم إل جنة مالها وصر أي مالك ميدا كسوى برغانيزة أي بيها سيكي مانا يام وصيب بون عقل لغان ما انتظرنا لغي أسنى ساسي يالا دي كرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا إلى سبحانه وتعالى مهله علينا سوف في درس غيني تفسير كها وقبل أبنى سورة المطففين سورة المطففين وسورة سدحية سيدتنات ترتيب القرآن كسورة هيسا إيكا كوبن بقول أخر يتبن سورة دوت أيضا هذا نوى سودا إيا اللح آيادوت سورة دا سيقودة هاني دحيا وبن بيكا حالي دونتا لكن وحي آدي آد اتباحي دونتا عديني دونتا معاملات كذتك أي سميان أي قلدان شريعاتنا أي كرهبتي متك مدى من آدمك إلهي سبحانه وتعالى وحيه كده فيه ويك لدوينيه نحيه فربا بأله كده فيه بعشرة باك مدى طرق الاكتساب كله نوليه سيدة درادت إن لقلد قفك إساقا وحا أصاب ميرسنا هنا أي قلدان هذا أما وحا أودتك سينا هنا وحقل دن للا آده لبدا ولما أقلم ميزانك إلا ده إنو حمكم ردونا سورة ده قرآن كريمك إن إلهي أمد بحلاقي معاملة ده أي كده إلا اندرادت أبدأ هذه السورة سورة تمعاكم بالله يا بسم الله إبا وين مقعي عسك شدي علي الرحمن نحريست بنا الرحيم نحريست قارك أهلها إي أم كيس كوا ونرسان أقوني أهيد ويل عذاب درنا ما هلاك للمطففين كو فوددي ايو اسقناده ويل عذاب دارا اما هلاك للمطففين كو وحفوددين ايو اسقناده تطفيف وحل رايا جير عربي او شيء مرك لبيغايا اما وحوي ان الميزان ومساحه لساره او سيدي يردي وحلمدا ان لقياس او ويل لو درو وحوي لو يقانا ام هانكو ربيغيت بيجدنا وإيمان دونتا
tanna way imaani doontaa marka tan hore laba isla gelaysa tan dambana gooni ayaa loo sheegi doonaa. Waylun cadaab daran lilmutafifiina, kuwa wax fududayna ayuu u sugnaaday oo dadka ganacsada way yaqaanaan. Qolooyinka waxaa bira arqaamta ma sheegaan, qaarkood way ka boodaan. Shaygii lagaa gaday 10 mitir ayaa laga yaabaa 9.5 markii la dhaho, boqolkiiba markii la isu geeyay intaa yarta wax badan baa kaa dhuma. Dadka aada iyo aada baawgii waxyaabaha la cabiro gataana yaqaana. Shaqaalaha inta badan haddaadan iska fiirino qof attention la-aan noqonin, intaasoo lacag oo laga qaatay baa qiyaasteeda la weynaya. Waxaa cagsi aadan in lacag la siiyo qofka wax laga iibsanayo, kan wax sheegaya iyo kan wax qoraya labadaba ay been sheegaan. Tanna way nahyini doontaa, bimacnaa qofka waxaa galaya wax laga iibsanayo. Marka waylun cadaab daran, waylka qur-aanka meelo badan buu ku soo arooray, waa cadaabka daran ee naarta inteeda kale ilaahay kamaan gasha. Lilmudafifiina, kuwa wax fududaynaya ayuu u sugnaaday. Alladiina, kuwa idag taalluu, markay dadka ka soo meersanayaan. Cala annaasi, ay minannaasi, dadka xaggooda yastoofuuna, xaqooda dhammaystirtaan. Oo isaga saylada markuu tagayo wax soo dhoofinaya, ninka uu wax ka gadanayo boqolkiiba boqol uu ka soo miisaamanaya. Alladiina, waa kuwa idag taalluu, markay ka soo meersanayaan. Kaylkii baa la cabiray, waxaa la mid a macna riyaardiga ama qiyaastii, miqyaas ayaa la yidhaahdaa. Yaardiidan carabiyada mararka qaar caamiyaan in loo isticmaalo laga yaabaa. Waxaa kaloo la mid ah maxaanku yidhahdaa miisaanka wax la saara, kayl ayaa la yidhaahdaa. Kan waxa la cabirayana macaani fara badan ayaan ku mari doonaa qur-aanka, qeybo ka mid ayaa lagu sheegi doonaa. Marka labadaba ama wax soo qiyaasta ha noqoto, ama wax la soo beega ha noqoto, ama wax la miisaamo ha noqotee, waad aragteen gaaridhana socdo intaasoo adduunye saarantaa la miisaamaya, iska dhaa wax ka fudud. Markay idag taalluu, markay dadka ka soo idag taalluu, markay soo beeganayaan ama ay soo meersanayaan. Cala annaasi, ay minannaasi, dadka kale xaggooda. Yastoofuuna, xaqoodii way dhammaystiranayaan. Containerka markuu isaga wax ku soo shubanaya, sida loo riixaya laga yaabaa biraha inay kala fogaadaan. Soo ma aragta? Wa idaa, goortii kaalluu ay miisaamayaan ama dadka kale ay u maxaanku yirahdaa cabirayaan, kaylkii maxaa la yiri, waa wixii la saaray miisaan, yacni wixii la beegaya cafan, ama ha lagu daro galaas yar ama galaas weyn ha lagu daro, aw amase wasanuuhu, markay wax miisaamayaan maqaayistii waxa lagu qiyaasayo cabirkan yaardigina waa la midaan yiri. Yuksiruuna, dadka way khasaarinayaan. Laba macno way u dhici kartaa sida ay ka warqabaan dadka ganacsatada ah. Shayga waxa lagu qiyaasaa inuusan shay saxiix ahayn. Miisaamka waxaa looga talagalay qiyaas, meesha wax la saarayo iyo meesha wax lagu miisaamayo ay kala fogaadaan. Qiyaastii hadday ka kala fogaadaan inta loogu talagalay, maxaa soo baxaya marka? Birta ciyaarteeda inay qiyaasneen, oo xilli loogu talagalay inay taagnaatay soo kac inay soo boodasamo. Boolashii loogu talagalay marka kan inay celisa, kana celisaa la fududaynaya, maanta dhamma marka madax isaan ka siin. Waa aragtay waan umalaynay. Maqyaaska waxa la saaraya, birta waxa lagu qiyaasay arqaamteedana, waad aragtay arqaami yar oo hoose oo maqsuud ahayn mid caadi loola jeeda cabirka. Xataa guriga markuu injineerka qiyaasa way yaqaanaan, dadka guryaha dhisa tii ayaa intuu ka boodaa tii qaladkee taabanaya, marka minus ay isu bedelay markii la isu geeyay. Xisaabtii markii guud ahaan la dejiyay, boqolkiiba waxaa laga yaabaa 15 iyo 25 inuu qofka khasaaro way dhacday. Alla siduu caday arag, waa idaa kaaluuhu, markay soo beeganayaan. aw amase wasanuuhum, dadka kale ay u miisaamayaan, yacni waa idaa kaaluuhum, markay dadka u beegayaan. aw wasanuuhum, waxaa la mid a markay u cabirayan yardigii wixii la midka ah oo la cabiray, xataa baloodyada la kala gataa. Nin walaalaha ka mid aan arkaayo oo nin culimo weliba, balood uu gataa markii la qiyaasay 75 waduu galay. Baloodyadan la gadanayo marka isteedka la gadaa waa cabiriyihiisa, kun qofaa laga qaadaya lacag oo beenbeena, nin walba ninka kale oo kamuran badan ama laga baqaya sida u soo riixaya. Maqyaaska wadada looga talagalaa soo haray marka. Dadka qaaraa laga yaabaa taaka inay u soo haray. Xataa suuqyada la dhisay dadka qaar saasoo ku dhacay. Waxa ilaahay ka hadlaana waa sidaas, ama ha la cabira, ama ha la miisaam, ama ha la qiyaas, saddexda waa isku xun. Alaa yadunnu, ilaah wuxuu leeyahay miyayna ogsoonayn, dhanniga bimacnaa yaqiimu, ulaa'ika, kuwaasi dadka xaqooda markay soo meersanayaan soo dhammaystirta, wixii la cabiray, wixii la miisaamayo, wixii la beegay. Intaba markay dadka wax ka iibinayaan, wixii la cabiray, wixii la miisaamay, iyo wixii la cabiray, intaba khasaaraha gelinaya
أنهم أيجوا مبعوثون إلا فوسار دونه ذنّيها ويقين قال كحتى إن لدمنا وقياهي لكن وحك كدم يقيرين إيد فران ألا يذنبين أغين كواس إنكاري قدعه أن أولئك كواس دادك لبك أغيسنا أنهم أيجوا مبعوثون كوا الله وصار دونه إنا يهين ليوم المال يوم كاسو عظيم وين بدن حديث كذا واسوغنه نن الله لنك خيانة سمي خيانة على مدى ذاك مغنى دونت حديثك صحيح وعقوس وعررت نف أريو ما لهاي نف قل أو حوية محنك رادا إيش أولي لاي نف لو باح لهاي أريق وحالي رادا تيعر قل نوحا لو استعمالا الفادي أصواد حولها كل دون شدودي وحالا مدى أنك براحة برهي وقب قبلين كونتينر لأن أسوى دوشك سارين ودتك الأحمر على قيام قرآن كان سورة ذكرة نويتك دونا إلهي با موجين دولا محلو موجين يا قبل عذاب الأكبر إن إلهي كعبي على رؤوس الخلاق تو قريب الواكاز أما ننك هشيد دعي كي رذي إغا دعي كي مهانك دا بغلق الريال إغا دعي كي بغلق الشلن إغا دعي علامات بالله سورة دونا نبرك الدبادة كورك هذا بركة سيدتك ودن محشر كوض في رسانة وحديثة هيا يوم ما نبا كواسي إلهي وصو ساري دونا وين كبالة بدلي ليوم ما ننتا سو عظيم بين وين بدن والله سيف سير يوم ما نن يقوم الناس ودت كورنا يو استاجي دولا لرب العالمين قوم كأله أبوري يوم ما نبا كواس الله سو سار دونا مين كبقى إن ما نك سهل استيز يقوم الناس ودت كوا يو استاجي دولا لرب العالمين قوم كدن ربي جودي إلهي با قوم كيسا يستجمد أهين وكلا قرنا يا أيان ويسقرن دونا كلا وحاهوالا إن كتاب الفجار كو أرداشا أها كتاب ذو ذي أما عماشو ذو حلو وقرأي لفي سجين عرير قده سأي أهاتي سجين كوحيوان لغو في سري مال هو سيسا ماشو وهو سيين تبضن أيا لقلنا يا ولما ذو حيدهم واسم جنسي وحالو قادي وعقل قبني آدم كوسو خلاف سنين التراب تان مر الله على مركه هوس لوسي وقد عريري ويسير نغتا تركت مرك اللي وقد أيه هذا استاد أهم كم سوق قد مسعيد كي يقول الواسع سنة مر الله على مرك اللي وقد مرك قار إن كل وريج ويسال جي عريري يسير قل متر الله على متر ككذب يا أنا كسيع ولا سبب ما أردت أقوليها حافظ كر رواي كته هوسنا تجحي وين ولا تابن كنا طي طي لهاي سمر سجينك ومعناها سمرك وامل عريري وقد ونفنا لهن راحنا لهن مر والبا مرك كسيد ما يسي هاس وسيد دكتنا عريض سي زياسة نيسا إلهي قلنا يا سبحانه وتعالى في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا بإيمان دونت مرك كلا وحارب أما كلا أرنكو إنو سيدا إيهي إسه الماسين تي ظلم غاي سمينا ورك هذا داي إن كتاب الفجار أرداشة كتب توضع عماشة لغوري لفي سجين عريض قدهت أي أحد سجنك أما جيلك وحل ويغانا عربي السجن أيال إرادة عريري قاس الله قم قعابي قولك استدام بقيدة السيدة إتهان الله عقابة قاركود أن دريش ذا اللو يليل قاركود بقريها الله نسا يلو عقابة ما أدك كليل كسوجي ذا إسا در بقيدة لقلنا يا سامة سيدة عصبات أكل قفك مرأة لألا مركز ساعة عذا أقوبة نهجر إسا قولنا لها رمانا تا إنتا سوا بحايا جير كيسي وكال بحايا سامة مركز السجن قلوشة معني سواء السيدة الله أيال وما أدراك قف كاذن لله لا يوم حاكو أغيسيي ما وحاو سجين وحان عريرق ولا شيغا يؤيه كتاب وكتاب كتاب فاسو مرقوم لديغي أرداشا إلهي أغتلقلي أحاديث النبي قال إن روعديسي سيدو أغتل مامي روح دوضا مركي نفتا إي جيرك إزدايان كر أيا اللوقا ديا سمد الباب هذا لك حرايا لا تفتح لهم أبواب السماء هل كسي كلب الله منيسا سيدي أسوه دقيد بلاوضا مر والمركي كسيد دميسا إلا إنارت كن دميسا مال حسيسي قليسا لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواشا إيمان دونت كلا وما أدراك محاكو غيسي لما وحاو سجين سجين كويهي سجين كاسي مركا وقدد دم بيوضا سيدا وكالدوية هين سيكا لفالحون سيدا عيد بضنا لو تجدون كتاب وقرال إيبا وكتاب كوحل هلا يا قرال كليل لقرمائي هاي وامل الله ابو تلقلي دبي عدود سيده تهي دبي اشودن اي كل دوين رب ابو تلقلي ايد قران ككمد اي عدين دون قاركود بي دحدود الله كعقابايا قاركود غدد كاي جوغان با وحا لوو دادنايا
malaa'igii ilaahay oo garaacaysa qur-aanka suuradiisa kala cadayn doon kitaabkaasoo marquumun la dhigay waa shay maktuuba cinda allaahi casa wajalla dibna aan loo bedeli doonin weylun halaag iyo cadaab daran yowmaidin maalintaasi lilmukadibiina kuwa xaqa beeniye ayuu u sugnaaday war waxaan waa xun yihiin hal iska daaya inta ku ganacsanaysa waad arateen maanta jidadkii ilaahay xarimay oo xaaraanta cadeed ribada ugu horreysa dadka la dhacay ugu horreysa waxa aan sheegayna malaayiin jeerbee maanta arkaysa waddada adoo haya weylan cadaab daran yowmaidin maalintaasi qiyaamo dhibkaa leh lilmukadibiina xaqa ku hubeeniye ayuu u ahaaday alladiina kuwa yukadibuuna beeninayaan biyowmidiina qiyaamada maalinteeda dhabqaab waa loo beeniyey dadkii ahlu qiblada ahaa ayagoo arkaya diintii ilaahay inay qaldayaan bay xumaanta kusii soconayaan dadka ayaga ciqaabkooda ilaahay agtiisa waa ka weyn yahay kuwa aan diinta lahayn kuwana maba ogola marka horeba ilaahayna ma qirin ambiyana ma qirin diinna maba raacsana kuwa ayaga kuwa maxaan ku yidhahdaa diin laabayaasha ah ilaahay maalinta qiyaama wuu leeyahay uxshuru ladiina dalamuu wa aswaajahum gaal walba gaalka uu la dembi ahay ayaa dhinacda la marin doona suurado badan bay ku imaani doontaa alladiina kuwa yukadibuuna beeninaya biyowmidiini is abaalmarinta maalinkeeda ninka camal u beeniyey in ninka carab iyo camal u beeniyey labadaba waa isku xun alla agtiisa wamaa yukadibu bihi maalinkaasi ma beeniya ilaahay ugu talagalay addoommada inuu ku abaalmariyo ilaa kullu muctadin mid xadgudu badan kulligii mooyaane kaasoo athiimin dembi gal badan muctadka waa ninka xadkii ilaahay loo sheegay ama maxaan ku yidhahdaa isaga garanayo cilmigeeda ilaahay gaarsiiyey kaasoo aan haddana u aaba yeelaynin in badan bani aadamka qaladka ay samaynayaan kama wada jaahil aha xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam cadeeyey ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat waa wax yar laakiin asalka xalaal iyo xaraam isuma eka wax badana fidrada ilaahay ku dareensiiyaa wamaa yukadibu bihi maalinkaasi ma beeniy ilaa kullu muctadin mid xadgudbay kulligii mooyaane kaasoo athiimin dembigelid badan inay waxba dan la ahayn in maanta xaaraamti u cuno in xalaashi cuno ay isaga mid tahay luqadiisi inaad taqaan inaad aqaanin shardi ma aha inuu isaga ku tilmaaman yahay diin inuusa ku tilmaaneen ma aha adduunyadana waa kusoo celcelin in badan oo ka mid a inta ilaahay diidan hala diida maanta u ordaysa inta ilaahay hala caabuda walow gaalaba ha aadeen yaa badan inta diidana badan meel kaleba ha aadan adduunyada dadka ugu badan waxay leeyihin diinta ha lagu koobo qaybaha cibaadada masaajidda iyo kaniisada ha lal aada adduunyadan marka annagaa banaanka mara sama waxaa la sheegaya ayadda ka hadlaysana waa dadka noocaas inta ilaahay diidan baa badan walow gaalaba ha ahaadeene inta qiraysa walow islaam keyrkiisba aadeena ayaa ka fara badan marka kuwa noocaasa waa kuwa xuduudda ilaahay ka tilaaba dembigana aan ka waaqsanaynin idaa tutlaa haddii la akhriyo dhaqan xumadoodii wax ka mid a calayhi kaasi ardaalka korkiisa aayaatuna aayaadka annaga qaala wuxuu yidhahdaa asaadiiru lawaliina waa dadkii hore sheekooyinkoodii waxun ka mid ah waad arkaysaa dad maanta diin ka soo baxay oo diraasaad islaami soo bartay oo diinta ilaahay markay ka sheekaynayaan kuwa soomaaliya oo dhahayaan horumar iyo isbeddel haddaan rabna annaga aan adduunyadeenna madax banaanaana in aragteena laga yaabo waxay dhahaan qofka si kasta ood maanta u dadaalay intuu toosan yahay horumar adduunya ma samayni kara dad badanoo laga yaabo qamiisa xiran in aragtaa laga yaaba intaan arkay hal iyo laba iyo saddex maa ayagoo takhasus diin soo akhris waxay leeyihiin in allaala intaa diintaada fudaysata ee adduunyadaada dhiblam ay gaaraysa isbeddel intaasaa la samayn kara inta dowladaha horumarka gaartay dad ilaahay diintiisa ku taasan ma jiraan hadda kuwa muslimada sheeganay maya diintii in badanoo kubnaantooda xataa sarwaalay xirantay wadaada madaxana waa banaantay masaa'idkay soo gala xijaabka waxay ku wadataa boorsad annagana aan ka farxalana diinta sababa markaas sababa aras iska ilaali hawsha ayada ay kusoo dhuubanin waa arrin xaqiiqa jirta sidaas ay maanta dadki leeyihiin ayadan waxay leedahay dhagaysa idaa tutla calayhi ayadan korkiisa kaasi mid lagu akhriyo aayaatuna aayaadka waxaa loo qeybiyaan ileh aayaadka ilaahay oo kawniga ah waa sidii ilaahay sheegay alleylu waannahaaru washamsu waalqamar baa ka mid a aayaadkii ilaahay oo qowliga waa axkaamta shareecada ee aadaabta cilmiga ilaahay rasuulkiisa ay noo sheegeen qaala wuxuu yidhahda asaadiiru lawaliina dadkii hore sheekooyinkoodii fahiya tumla calayhi baa imaani doonta suuratu lfurqaan saasi markay u hadleen ilaah baa ka jawaabay kallaa arrinku sidaa ma ahee xaqiiqana sheegamayaan kuwa ayaga baraana waxaa duugoobay
ama daxalaystay ama miriray calaa quluubihim laabyaabkooda korkooda maa wixii kaanu ay ahayeen sabuuna kuwa shaqeeya. Horumarka dadka nuucaas waxaan yidhi, waxaad weydiisataa dowladaha adduunyada hadda fasta waa loo yaqaano macaalamul awal, boqol sano ka hore aqlabkooda waa la gumaysanay. Marka boqol sano ka hor muslimiintan imisay adduunyada xukumayeen? fi xuduudi 800 meelaha ugu yar 900 sano ee adduunyada yurub iyo meelo badana ka mid a ay sanaacada kooba soo saari jireen. Marka waa dad diintiina ka jaahil noqday, gaalnimadana taariikhdeeda ay gaaladana aan garanayn. sanadkan gudihiisa awalkiisa ayaa United States loo dabaaldegayay 400 iyo 400 dhowr sano oo marka loo dabaal mise 200 iyo 400 dhowr sano oo xilligii ay ka xorowday dowladahaas gabdhaha ay xukumayaan Queen Elizabeth iyo walaalaheed. sama adduunyada marka ninka taariikhda ka jaahila waxaa looga shakaya annagaa waxaan gaarin, annagaa inta ka baxan, annagaasaan in badan oo ka mid a waa dicaaya tijaariya waxaas oo dhan markii la dhaha. laakiin waxyaaba cilmi ilaahay oo muxaqaq oo diinteena hore nooga sheegtay oo maanta wasaaisheeda la gaaray taas iyada shaka kama taagna. qofka muslimka marka maxaan yidhi caqiidada la sheegaayo kitaabka ilaahay ka buuxdaa, xaqaaiqdana isagaa ku baraya, laakiin iimaan ayaa shardi ah. ilaahay kuma waafajinaya subxaanahu watacaala, haddaadan lahayn gaalna waa kuu baawsanaya beeni waxaan jirin. alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kallaa arrinku sidaa ma ahe, barraana waxaad daxalaystay. raanka xadiidka nabiga fasira, qofku markuu dembi galaba dhibic midooba qalbigiisa ku dhacaysa, hadduu toobad keeno waa la masaxayaa. sidaasaa xadiidka saxiixa ku sugan, calaa quluubihim laabyaalkooda korkooda maa wixii kaanuu ay ahayeen sabuuna kuwa shaqeysa, dembiyaalkoodii baa madoobeeyey. saasay ku baaba-een. kallaa kuwaasi iska daa warkooda xaqiiqa inuu yahay ama waxa ay sheegayeen xaqiiqa ka sheegayaan, adduunya sidaasay iska ahaadeen. innahum ayaga can rabbihim maalinta qiyaama rabbigooda aragtidiisa xaggeeda, yowmaidin maalinta dhibaatooyinkaali, la maxjubuuna kuwa laga xijaabi bay noqonayaan. dadku waa laba, dadka diimaha sheeganayay diimahoodii baadilka ahay bay ku daba safani doonaan sida xadiis ay ugu soo aroray, dadkii toosnayna ilaahay xaggiisa bay ku daba safani doonaan. ruuyadii ilaahayna subxaanahu watacaala axaadiid badan baa ku soo aroortay. amaa gaalo waxay isku dayayaan inay maalinta naxariista ilaahay ciriirsadaan waa laga reebi doonaa. xaggay kala bilaaban doontaa qubuurta, dadka muuminiinta wejigooda iftiinka ka caya dhihi doonaan, munaafiqiinta iyo gaaladaba unduruuna naqtabis min nuurikum, la maxjuubuuna halkaas ay kala bilaabanaysaa sida qur-aanka ayada kale sheegi doonaan. kallaa arrinku sidaa ma ahe, innahum ayaga can rabbihim ay can ru'yati rabbihim rabbigooda aragtidiisa maalinta yowmaidin maalinta qiyaam, la maxjuubuuna oo kuwa laga xijaabi. meesha waxaa ku jirta ilaahay aa xisaabina isaga uu arkaya rabbi subxaanahu watacaala kama qarsoona, isagaana xisaabinaya malaa'igtiisana way arkaysaa, laakiin ayaga inay ilaahay arkaan naxariis waayo looma ogola. halkaasay marka aragtida ilaahay waxay ku waayeen waa dembiyaalka hore loo soo sheegay. uma innahum ayaga la saalul jaxiim, naarta jaxiima la yidhaahda kuwa galaa waaye, jaxiimay geli doonaan. ilaahay aragtidiisaoo laga xijaabo waa nicma, laakiin kuma badbaadaan aragtida ilaahay laga xijaabo keliya naar ayay galayaan. uma innahum ayaga la saalul jaxiimi, jaxiimo kuwa galaaya ayay noqoni doonaan oo naarta magacaale ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay. ruyada ilaahay markuu ka xijaabay kadib cadaab labaad. uma yuqaalu waxaa loo dhihi doonaa haadaa kanaaya alladii kii kuntum aad ahaydeen bihii ka isaga adduunya gudaheeda tukadibuuna kuwa beeni, naartii aada beenin jirteen oo dhihi jirteen adduunyada marka la yidhaahda wax hadda la gaaray, wax walbaa la gaaray, waa la saaminayaa quburta lafteedaba waxaa weye la cilmi baaris lagu sameynayaa beenbeenta aada sheegi jirteen xaqiiqadeedii ayaatana. uma yuqaalu waxaa loo dhihi doonaa haadaa kanaya alladii kii kuntum aad ahaydeen adduunya gudaheeda bihii maaga tukadibuuna kuu beeniya afasixrun haadaa ama antum laa tubsiruun baa la dhihi doonaa, tahakum baana la yidhahda waa cadaab kale. kallaa xaqan waxaa sugan ina kitaaba alabraari baaryaasha kutub kitaabkooda waa diiwaanka wax lagu qoro lafii cilliyiina meel darajo sare le ayuu ahaaday gudaheed ama lafii cilliyiina meel sareysa meesha ugu sareysa ayuu ahaaday fowqa sabci samaawaat waa lagu fisiray cinda alcarshi waa lagu fisiray ahaati ilaahay meel sare ayuu ku magacaabay. waxaa culimmada haddana ka qaadanayaan aayadda kale kasoo horjeedkeeda mar allaala tilaabo walba tilaabada ka dhamaysa shayga kor sii aada ayuu waasacnimadiisa ay sii badanaysaa. guriga markaa hoos ka taagantii markaa madax ka istaagid adi laftaada maskaxiyan isku aragtima noqonaysa waxyaabo fara badanoo makhluuqaada hoostaada
markaad dhulkan taagnada arkayna arkaysaa ciliyiin saasaa loogu magacaabay. kalimatu ciliyana waxaa laga keenay min alculuwi, baa laga keenay sarayn. xadiistuna saasay ku sugan tahay, nabi calayhi salaatu wasalaamna wuu cadeeyey. qur-aankana ilaahay subxaanahu watacaala wuu nooga sheegay dadka wan wanaagsan oo akhyaarta ah ruuxdooda in la qaadaaya mar allaala markii la qaadanaya iyadoo sharfan baa la dhihi doonaa irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiyatan fadkulii fii cibaadii wadkulii jannatii, waa soo marin daliilkeeda. wamaa maxaa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa uu yahay ciliyuun, ciliyuun waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey, wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey, waa tahwiil ama weynin, maa waxa uu yahay ciliyuun, ciliyuun kitaabun waa kitaab eebe ama qoraal, kitaabkaasoo marquumun la dhigay, ilaah baa ugu talagalay akhyaarta. ayada fara badan baa imaani doonta, tilka aljannatu alatii nuurithu min cibaadina man kaana taqiyan, ayada badan baa ilaahay ku tilmaami doona subxaana. alla wuxuu leeyahy yashhaduhu kitaabkaasi waxaa xaadir almuqarabuuna malaa'igta eebee lasoo dhaweeyey, camaasha ilaahay uunkan ay sameeyaan waxaa qoreysa oo ugu talagalay malaa'ig muqarabiin baa la yidhahdaa. malaa'igtaasi ilaahay baa xaadiraysa, kuwa hore lama sheegin, malaa'ikatu alcadaab lama sheegin, laakiin kuwan waa la sheegay, malaa'ikatu raxma ayaa la sheegay, maxaa yeelay meesha ayaa meel in ammaan la ammaano ay mudan yihiin ah, meel lagu ammaanana waa la joogaa. yashhaduhu waxaa xaadira oo daalacdo goobjoog u ah almuqarabuuna, kuwa ilaah loo dhaweeyo oo malaa'igta xafadada loo yaqaano, kuwaasa ilaahay ugu talagalay inay ilaaliyaan, waa kuwa jannada mar allaala markii la gelaayo salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiina dhahayaan, tarxiib bannaankaa loogu sameynaya. suuratu zumar baan ku mari doonaa, ina alabraara akhyaartii baariyaasha ahay lafii naciimin, barwaaqad gudaheed ayay ahaadeen, calal araa'iki sariiro sare ama sariiro qurqurux badan oo aad iyo aada heer sare u ah ayay yanduruuna, wax walba ka eeganayaan, qaarkood qaarka kale fiirinayaan, meel allaala meeshay rabaan inay fiiriyaanna sariirta cabirkeeda ama maadada laga sameeyey labada waa loo celin karaan, in qur-aankii sunnada way sheegeen. tacrifu waxaad garanaysaa ama tucrafu waa qiro kale waxaa la gartaa fii wujuuhihim wajiyaalkooda gudaheeda nadaratan naciimi naaxsanaan astaanteed ama waxaa weeye barwaaqade barwaaqo maxaan ku yidhaa naaxitaankeed oo nadaradu waan naqaanaa annaga lafteena qofku markay xoogaa soo galaan jeebkiisa ay wax galaan labiskaas labisinaa lagu garan mobeelkaas wad mobeelka meeqa laga kan ma taqaan ma s baa la yidhaha meeqoo joogaa $1000 nin $1 wata bir joogta macnaheeda waxay tusinaysaa mucashirka ama gaare v eight uu ku socda V20 raggaas iyo dhargaraysana caalamka awalka sama gaari V8 marka hadda soo isdaa taraafikta waxaa laga yaabaa in badan inay istaajin nin boosaa meeshaan ku jir niman aan garanaa dhallinyaro u socota jaamacad nin odayo qaraaba ayaanu dhowrino dhegaysa maanta waxaa rabo inay ducaysiin hayoo diyaara xarabka ilaa usocday xaafadda u geeyay qur-aanay ku akhriyeen xoogaa fiican uu siisahay marka wuxuu dhahay taksi waxba qaadan gaarigayga qaata gaarigiiyaa socda saddex nin oo xero wey nin yaroo shaqaalaa saara sida u socdiyo marka meel mistag uu ka tilaabsaday marka waa la istaajiyey gaari number baleedkiisaa tusinaya inuusan ahayn gaari maskiin gaarigi dariishada haddii la dejiyo saddex nin oo dhallinyaraa fadhiya ninkasaana u fiiriyey nin gadaal fadhiyo saddexdooda ninka ugu maskiinsanaa u dhahay ninkan aabihiisa gaari iskale keen waa u camirtay wuxuu dhahay aabaya iskale gaari baal dhe waa lasii dayay marka baa loo qallaysa ma odanimada sabo arday adunyi marka waa saas aakhira maxaad u malaynaysaa marka aakhira xadiidka nabiga waxaa ka sugan calooshaada wixi gala saxare ii kaada midba noqon maayo dhididay isu bedelaya wax calooshaada gala haddana sanka kama imaanano diif ma leh maxaa yeele qabowga xilligan akal markuu jiro qof walba kitaanba ayuu wataa ama tish daa badan sama ma jirta aakhira waxaas alxaasil marka nadratan naciimi waxaa loola jeedaa wixii ay soo cuneen jirkooda ayay gashay nin kasta midabkiisa oo asal ayaa soo baxay xataa in ayay lastoo lasii qurxin doonana way sugantahay axaadiid badan baa ku soo aroortay tucrafu ama tacrifu waxaad ka garanaysaa fii wujuuhihim wajiyaalkooda gudahooda nadratan naciimi naaxitaan barwaaqadeed oo qofka sida tinta usoo shanlaystay waxa uu soo marsaday marada uu ku libisan yahay gaadiidkuu saaran yahay ayaa laga garanaya adduunyada aakhirana ilaahay baa li falaa taclamu nafsu maa ukfii lahum min qurati acyun yusqowna waxaa laga waraabiyaa min raxiiqin maxaan ku yidhahdaa khamre xaggeed khamradaasoo makhtuumin la laxaamaday
weelka waxa lagu siinayay weel maxaan ku yidhaahay horey loo isticmaalimo reer magaalka markii adduunye la helay dhaqaalihii u batay waxaa la dhahaa wantaimha na loo sameeyey saxanka hal mara wax lagu cuni waa la tooraya banaanka lagu sii toorasa koob haddana sidoo kale waa la sii tooraya maqaayadaha arag b a bda boqol qof wuxuu laga soo qaadayaa weel dawada loo gelina qashinqofka lagu tooraya adduunye tabargasha sooma aakhira marka maxaad umalaynaysaa yusqoona waa la waraabin min raxiiqin raxiiqa waa anwaacu lkhamri midka ugu sarreeya carabtu hata way isticmaali jirtay magacan kaasoo makhtuumin la laxaamadayo wax hore loo hambeeyey ma aha alla wuxuu leeyahay khitaamuhu kaasi haraadigiisa ama inta ugu dambeysa heemaarkiisa ayaa miskun ahaaday mid udeeg badan weelka annaga waxaan naqaanaa shaha caadi markaan cabayna meesha u dambeysa maxaa fadhiyay rinjigaa fadhiyay oo markaas adoo iska jirayna haddaad ka batay intuu kugu roolad cabbaar qufacaysaa soo ma raashinka caadi caanaa wixii lagu daray ayaa salka fariista laakiin iyada midda u dambeysa markaad heemaarka afka saaraysa io kabashadeeda kore oo xoorta korkeeda ahay waa isku macaan midda dambaana qiimo badan cagsu dunyaa wixii aan naqaan alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala wa fii daalika nixmooyinkaasi laidiin sheegay gudahooda falyatanaafas ha u tartameena almutanaafisuuna kuwa tartama wa fii daalika nicmooyinkaasi gudahooda lasoo sheegay falyatanaafas waxaa la mid ah aayaatu suurati saafaat limili hadaa falyacmal ilcaamiluun baa gaari doona ilaahay ana gaarsiiya almutanaafisuuna kuwa tartama waa boorin dadku lagu boorinaya camalka jannada ilaahay lagu geli mahaya dheldheel alaa ina silxat allaahi qaaliya xadiis saxiixa wa misaajuhu baraxiisa wuxuu ahaaday cabitaankaasi maadada laga hagaajiyey qiimaha badan min tasniimin il sare xaggeed midka ahaaday oo biyaha waxa lagu hagaajinaya adduunyada caqligaa naqaanay ayaa aakhirana la fahansiinaya waxyaabaha lagu khasaaya biyaha dhulka maraaya oo hadda sida annaga kuwan caadiga dadweynaha cabaan waxaa lagu leeyay bakteriyada badan ha cabin kambanigana ugu fiicna ganacsadoo dhan waa kuwa xagaysiinaya kuwana ugu fiican korestrol male hebleer male sabaar dhanaanka male qabowga male waxba la sheegay si marka ilaahay subxaanahu watacaala noo sii fahansiiyey uu dhahayaa wa misaajuhu min tasniimin il jannada meelaha ugu sarreeya meel ka mida kasoo burqanaysa ayaa biyahaasi ay ka imaanayaan waa sii bunbuunin caqligeena maanta haddana lagu qiyaasana saas ayaa la dhihi karaa ayadoo sidaasa dadka isku jannada maxaan ku yidhahdaa galaya isku darajo ma aha caynan waa il tasniimka lagu sheegaa ayadda macaanida lagu fisira ay ka mid tahay yashrabu bihaa ayagoon la barxin biyaheeda waxaa toos u caba almuqarabuuna kuwa ilaah loo dhowey hadda maxaan kasoo hadlaynaa barax barax ayaa la siiyaa ninka xanuunsan iyo dad doonahanedaa la siiyaa sooma hadda reer magaalka way sameeyaan wax baa laiskugu kaa qasaya laakiin waxyaabaa originalka waxa le qofkan macabi kara wax kale lagugu daraya filimbada wax biyo lagu shuba waa marka waa caynan il tasniimkii yashrabu biha waxaa si toosa oga caba ayagoon waxba loogu dirin almuqarabuuna kuwa alla loo dhaweeyey waa midda ilaahay leeyahay marka falyatanaafas ilmutanaafisuun muqarabiinta suuratu alwaaqican ku gaari doonaa farooxun wareexaanun wajannatu naciim dadkii ilaahay yidhi subxaanahu watacaala suuratu raxmaana ku gaari doonaa abaalmarkoodii meeshii ilaah ugu talagalay alla wuxuu leeyahay ina aladiina waxa ajramuu dembiyaalka waaweyn sameeyey kaanuu waxay ahaan jireen min aladiina akhyaartii ee ba rumaysay min aladiina kuwa xaggooda dhi aamanuu alla rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosqosla sida hadda maanta adduunye aan ku joogno kuwa iska dhaafi gaalada ahaa kuwa islaamka dadka uu nasab sheeganaya ayaa dadka diinta lahay caynaaya kamwadaad waa maxaa la weydiinaya geedaha dhaqanka goobaha siyaasada markii la fariisa qaar adiga ehelkaadan ku salaamayna arka nima maalin wuxuu ka sheekeeyey nin aan salaami rabin bidaxda way iisoo taagay anan gacanta midigtaan laabtay bidaxdaan u taagay saanu ii fiiri waa doomarga sabaaris kan bidaxda kuusoo taagaa laba bayno nin waalan ma aha waa nin mas-uula kow inay tahay yasid waxba kaa soo qaadeen saan maxaa la dhah waa dulinimo sooma gaal ha u malayna waxa laga hadlaya waa cusaatul umma qaarkood baa ayaga ehelkooda qaarkood qaarka kalean soo dhaweysanayn qofaan waxanuunsiya ilmaa iga dhex keenin ku leeyihin ma dhacda mase ma dhacda way dhacda iska ilaali marka ayadda waxay la hadlaysa abu jahal iyo qaaruun iyo taramb iyo dadkaas waxba aan lagu bisirin dadkoo dhanay la hadlaysaa casi oo dhanay la hadlay alla wuxuu leeyahy ina aladiina kuwa ajramuu dambiyaalka waaweyn sameeyey kaanuu waxay ahaadeen
adduunyada nolosheeda gudaheeda laga hadlaa min aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qoosqoosla. Adduunyada waxaa ugu xasaasan gaalka cadaanka, ninka dhaqankiisa yaqaano ama dhexdaga yaqaan. Nin ka mid akhyaarta wareysta wuxuu dhahay, qofka waxaan ka sheegna markaa wayna markuu zeejas an carabka san ka dhahna kolley ninka dhaqankooda luqadooda yaqaanaana dareemaya wax badan inay shuruuc ay marka hore ka dhigaan ay hadda ku duloobeen baa jira. Asalkiina in dad lagu adoonsadaa loogu talagalay ayaga laftooda dumarka la bombooniyaa ka mid ku leeyda adinkaa garanay. Waidaa inqalabuu waidaa maruu hadday soo maraan bihim akhyaarti eebe rumaysa subxaanahu wa tacaala yataqaamasuuna indhaha iisu waxa way jabinayaan gamsiga wa ishir qofka inuu ku maqla intuu doono waxa la ekaadaa mustawihiisa ayagoo ka fogaanaya ayay isha ku laabayan. yaclamu khaaynata alacyuni wamaa tukfi suduuri ayad baa ku soo aroray. waidaa maruu gaaladii ardaasha haday soo maraan bihim akhyaarti yataqaamasuuna hoosay iska taabanayaan codka ha iskugu meedaareena wax kale ha isdhaheena. xataa waxaa ka mid ah nidhi qaarkood ilaahay bay dhaliilaan malaa'igtiisay caayaan. niman socdo xir aad nin ku soo baxay markaasuu dhahay malaa'igta garbaha ka jibinin. war malaa'igta garbaha ka jibinin maxaa ujeedaa? xadiidka nabiga duraya oo ah ina almalaa'ikata laa tadacu ajnixataha litaalib alcilmi ridan bima yasnac. sheekha taariikhda soo wariyay wuxuu dhahay labada cirbood ay wax ka mudeen sidaas xoogaa ayay nafta ka baxday fayras uu qaaday madaxa gadoom shaydaanku meesha ku baqtay soomaali. marka dadka la caynaaya laga hadlaaya bani aadamu keliya mararka qaar malaa'igta ilaahay in loo aflagaadeeya dhici karta ada sababka dadaa noocaas ah oo maantana kula nool horena adduunye ugu noolaan jiray iska ilaali. marka saddex waida inqalabuu markay laabtaan marka hore waxaa laga hadlayay markay bidhaantooda arkaan ama eg maraayaan ilaa ahlihim reerahoodii wa ardaashi inqalabuu waxay laabtaan fakihiin ayagoo caydooda ku sheekaysanaya. tafakuha waxaa loo yaqaan warmamaqashkii xuma war fadhigiisa ma argaysa war siduu ama argaysa talow muxuu saa ula jeed waa wax ayagoo gacmaha ishaysta habeenka guryahooda ugu sheekaysanaya. waidan qalabuu haday laabtaan gaaladii ama caasiyaash ilaa ahlihim reerahooda ama guryahooda inqalabuu way laabanayaan fakihiinu kuwa ayagoo ku macmacaansanaya ama sheekadoodii ku sheekaysanaya. waidaa ra'aw hadday arkaan gaaladii ama ardaashi hum dadka muminiinka ahaa qaaluu waxay dhaheen ina haaulaa'i kuwaas la daaluuna waa kuwa lunsan waa masaakiin maxaa kuwad xilligan adduunya la joogo isbeddel baa la sameeyey wax walbaa la qabsaday waxaas iyo waxaas maa samaysa dinta ilaahay kuwa dadka ku dhaliilaaya sidaasay dhahaan. mararka qaar waxaa laga yaabaa adduunyo xaggeed inay kaa soo galaan horumar iyo balaayay kaaga sheekeeyaan waxa ugu yaroo lagu fisiri karo maxaanay kuwa buufiska ilmaha ku wareerinaya oo magafaa u geynaya ka mid kuwa xaafadda imaadaya barokayaal ilmihii annaga waxbarashaan u dirsanay suuqa la fariisanay sama arkay beenay u sheegayeen shaati uu dad leeyahay soo xirteen gaari dadna ay soo karaysteen maqaaxi duur ay geynayaan cunuga maalin dambe waa kaa dhuumana arcunugeyga yaa arkay bil iloo markaa raadinaysa waxaa lagu haystaa waxaa yidhahdaa tribun meel sukadaad asagoo shaamuug lagu garaaca la soo saaray qaarkood aa masraxiyada xaafada dhinac ayagoo ka jooga la arkoo dhex fadhiya ma dhacday masma dhaceen way dhacday xaqiiqa jirto nin xaafadda isagoo dhex jooga filan laga duubay tolkiisa markii lacag la soo arooriyey bay dad dhaheen wariya aan wax hubsanno ninkan meesha lagu haysta hana la sasaanaana lacagta waatan ninka marka dambe arun sheega hadda nio dhegaysta xaqiiqadan idin sheega xooleegi ma isiinaysiinaa ninka waa kan loojkaana jiibaasan reeblaay waa arrin dhacday waa xaqiiqa ah waa laba tugoo soo heshiisa soomaalid. arrintaasi marka ma aha ayadda waxay ka hadlaysa hal nooc oo macsiye kama hadlaysa macsiyada mar walba marka dambaysa oo qofka xumaanta u xeeladaysa mid xun ayaa sii dhalanaysa. waidaa ra'awhum hadday arkaan ardaashi dadka muminiinta qaaluu waxay yidhaahdeen ina haaulaa'i kuwaasi la daaluun diinta bay caynayaan dhaqanka bay caynayaan waxbarashada bay caynayaan waalidka bay caynayaan wax lagugu dhaliilana diinta ilaahay baa u wanaagsan. din ilaahay haddii lagugu dhaliilo khayr oo dhan baad ku sugan tahay ilaahay baa kuu hiilinaya maxaa u daliila. qaala tacaalaa wamaa ursiluu ardaalii gaalo lama dir calayhim muminiinta korkooda xaafidiina inay ilaaliyaan. dadkan hadday masaakiin yihiin banaanka kamar diintooda hadday ku sabarsan yihiin banaanka kamar wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna ilaa aakhir alaayaat uu ilaahay ku yiri nabi calayhi salaatu wasalaam wamaa ursiluu lama dirin ardaalii caasiyaal calayhim muminiinta korkooda xaafidiina inay ilaaliyaan waxay ka sheegayaan ardaalnimadooda looma dirsanin waa dad fuduuliyiin oo edab daran.
فاليوم ما أنت نتيجة دوات المرك هذا كبرنا نتكيزة وقيامه إلهي وإن عادل كاهر تيزة مرك لا تجي الذين أخيرت آمنوا على الرمي من الكفار قال هذا حق هذا يضحكون كو غوص غوص لدونا سورة الأعراف سورة سافات من كو دونا قال قائل منهم إني كان لي قرين ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين أيضا سؤالنا عدي فاليوم ما أنت الذين كو أخيارتها وآمنوا على الرمي من الكفار هذا قال هذا حق وذا يضحكون وكو غوص غوص لا يان سيدا يعذبيهن عذابك يكجران هالستيس على الأرائك السريرة السراء أما هذه أدو قيمة بضن قروحي وناك إله كويد لي قركو ذا أي ينظرون كإيغا ينوحكست قال هذا ماشي زيك أركا يموين إسلا هذي دون سيدا أيضا سيعدي مركاسا وحيدي دون هل ثويب طلو من الأبا المريم وابل الأبا المريم الكفار قال ما وحي كركي سمى لو أبا المري كانوا أيهاي يفعلون كوا سمية الدنيا دينا يجوغان كوا حولوكو بحنا يوان أرق نسوه ودتك قالي سيناي إلهي إن لغو قالوا وابن حولوكو بحنا ورانك إلهي كتل مامي نبي قيكو سمية سيد دين تيسا عن لوسو قلل سيقو نول باي حولوكو بحيا نبو سفيان إدتك ريمكا ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون بو إلهي كويري ومن انت حيدي دونا هل ثو مل ابال مري ام غير قودا دي دونا الكفار قال ما وحي كانوا اي هي يفعلون دي غديد كو سمايا سوره الانفطار وسوره سدتن لبات ايدهن وا 19 سوره ان سي غود هان دا امد سو سوت لبد وحي كهدي دونن قيامه اي اعماشه سدي وحو دي دونان اي سورين دونان تصوير ام وحي كبخن دونان موقال عجيبه وواحد لا يتغين أي نجيرن وحكو هري وتلوان أي جيرن وحنا غرسونان دونان أي جيرن أبدأوا هذه سورة سورة تبعكم بالله بسم الله أبو وين مجيء وسكشدي اللي الرحمن نحرز قد نحرز الرحيم متجاران نحرز إذا السماء والسماء دحلقة انفطرت أي دلدل عدم دلدل عز وانشقت السماء فهي يومئذ وهي سد إلهي إذا السماء انشقت صومر إذا السماء انفطرت مرينا إذا الشمس كورن وإيمان دون تام marka in shaqaaqay infidaarka ay isoo dhaw marka tartiib ahaan la fiiriyeen waxaad maleysa infidaarka iyo shaqaaqa infidaarka ayaa horeeyaan laba shay oo ka dhalanaya macnahaas samadi waxay noqonaysaa mid taagdaran shayga quality-giisa markuu daciifa ama uu duqoobo waxa isdeenaya maadadiisa asalkeedii waxyaabaha keenayna maxaan ila shanqarta iimaani doonto ayada soo socda ama suurada soo socda lagu sheegi doono sida suuratu naziaati abasa ayaa kamida ama ku aan soo marnayo samada waa la ruuxi doona ida zulzilada waxa lama ay sheegeen oo kale ida samaa oo samada in fatarad haday dil dil aadan hadda si xilligan la joogo hal tara min futur insaas wa alay si kasta oo fiirisid wanaag buu wax noqsan ka ma arkaysid wa idil ka waaki wax degi inta tarad hadii soo daataan taadashada xidiga markay soo daadanayaan maadada asalkeedu haysteen baad dulowday ama la baabiyay ayada ayaa dun roortay iyo tabar darays waxa soo daadanay waxa Allaah wuxuu ku taagnaa wada cirkan in santiir leh Ilaah baa noo sheegay waxa haystana Ilaahay baa kullu haamada subhaanahu wa ta'aala waxa socda laftooda wadooyin Ilaah ugu talagalay inay leeyihiin ma soo marne wasamaayidaatil buruuji wadooyin gooda kama leexanayaan marka waa idalka waa ka waxay degay inta tarad markay daataan cilmi ahaan waxa la ogsoon yahay oo la isku khilaafsaneen cilmiga maadiga kan sharciga labadaba xidigaha qaarkood markii la fiiriyo turaabtan weyninkooda waxay leeyihiin cilmi anaga aan garanayn aad iyo aad bay u weeyihiin qaarkood baa samada toddobaad ku yeela sida sugan cilmi ahaan qaarkood baa samadaan ka sakeeyo samada kala korkooda ku yeela ayadoo samada ku yeelan ay meelaha kaga yeelan kara hadana hum yihiin jihooyinkeeda waxa soo dhan quraanka ayaan ku soo maray qayb ka mid ah oo laga qaadanayo sida cilmi sugan cilmi ahaan u suganna wa masala cilmi oo la bartaanayde surada quraanka midaan ugu tagi doona ayada loo daliishada marka intisaarka ama suquudka ayaa loola jeedaa soo daadashadi samada markay tabar yareeyso waxa la wixii saarnaa dhamaarulka soo aaday waydal bixaaru badihi hadii fujirad li sudil dilaaciya tafjiirka mid walba mid kale hada way ka xiran tahay anaga adduunyadan ku suganahay badda dhinac inaga jirtaa dhinacna waa naga jirtaa badihi baa marka adduunyo ay nabar ku dhacay oo turaabta ay hun noqotay biyahooda baa soo daatay qaarkood baa qaarka kala qabanaya ma ilaah baa isu keenaya wixii dhan baa la isku dhufanayaa fa iimaani doontaa marka fujirad markii la isu furo waa cilmi ilaahi subxaanahu wa tacaala
turabti inay baabi'i doontaan soo marnay, fadukkataa dakkatan waaxidatan baa imaani doonta, ama maxaan ku yidhaha dakkan dakkanti baan soo marnay. turabtan lafteeda markay isbedesha biyihii maxaa haynaya, qaarkood baa qaarka kale loo soo dhaqaajin, ma iyada lafteedaba maadadeeda lagu dhuftay oo qiyaamada ahayd wixii ka dhashay intay buuxu dhaawtay banaanada aadaysaa. Labada macno waa sax oo biyihii baa ka badanaya. maadadan waxba hoos ka soo riixaya sida dhulgariirada qaar ad aragteen badda markay ku dhacaan waxaa soo baxay maadooyin aan la garanayn bariga u baxay sama. labada macno waa sax. fujirad haddii laysu furo, ama fujirad haddii ay maxaan ku yidhaha isu furmaano ayagii laftoodiiba maadadii ku dhacday biyahooda ay xadka ka baxeeno qaarkood qaarka kale waxa weeye fooda la galay, waana cilmi ilaahay ugu talagalay. muhiimadeedana ay tahay qudrada ilaahay in loo muujiyo bani aadamka. wa idaa alqubuuru, haddii qubuurtii bucsirad lasoo saara, tartiibka ay xitaa wax u baabi'i doonaan baana loo sheegay. turaabta marka koowaad, wa akhrajat alardu asqaalaha, ama wa alqad maa fiiha watakhallat, ayaan soo marin. marka koowaad waxaa soo baxaya waxa gudaheeda ku jira, mar alaala markay bannaanka usoo baxaan ayada daatadeeda la baabi'inaya. tartiibkaas baan soo marnaa ayada badan ninka xasuusta. caalimad goortaas ay ogaani doontaa uu yidhi, eebe nafsu naf kasta maa wixii qadamad adduunye ay u hormarsatay, iyo wamaa akharad wixii gadaasheeda lagaga dayday. waa macna maa qadamad wixii ay hore u samaysay, iyo wamaa akharad kii ay ku dul dhimatay ee ugu dambeeyey camalkeeda. labada macnoba waa sax. wamaa qadamad ugu fisira, markii aada camal bilowday in lagaa qoro ilaahay kusoo gaarsiiyey takliif xilligaas dembigii kaa dhacay ee khayrka aa samaysay, wamaa akharad wa akharadna lagu fisira kii u dambeeyey qof walba isagoo camal ku jiroo dhimanaya, ama isagoo caasib oo dhiman, ama isagoo saalix oo dhimanaya, wax u dhacaya male. sidaasuu ilaahay leeyay, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. maa qadamad waxaa lagu fisiray nolosha wixii ku dhacay, wa akharadna waxaa lagu fisiray wixii lagaaga dayda oo adiga khayrka aa samaysay. waxaa tusaale usoo qaadan waxaa laga yaa masjidkan dadka aasaasay ama wax ku lahaa ama tala ku lahaa qaarkood inay reer aakhira yihiin. dadkii waxaana soo maray laashaka reer aakhira dad badan baa dadkana dhalay. sidoo kale maa qadamad wa akhara, labada macno waa sax. yaa ayuhaa kani alinsaanu bini aadanka, maa maxaa gharaka kuwa kiday birabbika rabbigaaga, rabbigii alkariimu wanaaga badnaa. war insaanu inaad ilaahay ku kadsoontid, maxaa kugu xambaaray? yaa ayuhaa alinsaanu, insaankaadaanu, maa maxaa gharaka kugu kadiyey ama kugu maxaan ku yidhahda diray birabbika rabbigaadii alkariimi wanaaga badan. inta ilaahay beeninaysa waxa weye dhaar inay isaga wax ka sheegaan la soo taagan, maxaa ku xambaarayaan? isweydiina jawaabta. alladii allah khalaqaka ku abuuray, fasawaaka maxaan ku yidhahdaa ku hagaajiyey, facadalaka haddana ku simay. fasawaaka facadalaka labada meelood hadda waa laisdaba geliyey. fasawaa baan soo marnay, khalaqa fasawaa, waladii qadara fahadaa baa soo maray. fasawaaka waxay u laabanaysaa la yidhi qofka bani aadamka ah ilaahay wuu isu dhammaystiray subxaanahu wa tacaala, isha isha kalaa loo dhammaystiray. haddii inkeesa ama ilaahay qadarkiisa ay noqoto middood meesha inay ka baxdo, naqsi uu ubun baxaya. facadalakana rabbi subxaanahu wa tacaala inta aada ahayd uu rabbi subxaanahu wa tacaala isu jaangooyey, ishii ay u qiyaasan tahay, lugta lugtii ay u qiyaasan tahay, labada gacmood laftooda haddii kala dheeraadaan amay kala gaabtaan ka horsamo dhaca. marka fasawaaka allihii ku simay, facadalaka hadaan ku jaangooyey oo jirkaada meel khilaafsanaan u yeelin. haddii sida geesgeen maxaan ku yidhaha goodirka madaxaada laga bixin lahaa ka hor, indhahaada sida geel wax soo baxsan oo intaan okolo oo markii gacanta la marinaaba intaan soo goosanay noqon lahayd ka hor, dhagti wax sida eygi akolo soo lalaada haday noqon lahayd midood ka hor, waxaas fiiri. marka taswiyada iyo tacdiilka waa labadaas. tacdiilka waa shaygiisa inuu mudan yahay, taswiyadana mid dhammaystiran oo meel allaala qaybihii hore iyo qaybaha dambaba ay maxaan ku yidhaha dhammaystiran yihiin. fii ayi suuratin, suura maa tan uu shaaa eeba doono in rakabaka iska kaa saaray. ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka bani aadamka markuu abuuray waxyaabahana la dareensiiyey maxaa ka mid ah kuwa xitaa ay hooyada wada dhashay oo halka caloosha ka soo baxay ismaneeg mataamisimo ur habreed maxay dhahaan oo qolqolo tumaal, mindida ayuu hagaajin, seefta uu hagaajin, mudca ayuu hagaajin, wax uu hagaajin soomaal. waxaa ka soo baxay nin dheer oo qontalawaad ku guurino intaan laga gaabna ka soo baxay, ku aantami lahayn oo bidaarta inta joogta ka soo baxay, ku garweyna ka soo baxay soomaal. marka fii ayi suuratin, suura
ما بمعنى إن لقى عبر إن شاء بقوا دونه يعني هدو دونه ركبوا كيس كاسار إلهي عدلي سبحانه وتعالى غارق هذا سورة هذا لقى سورة بن آدم سورة نهي ما دعى مس ما دعى تذكر أي غانا عرفت أي ولا شأن ما الدنيا بدن كزوجك المي حدون تأين ما شان كذا على أي هذا أيوة أنت كذا تعال على شغارك قارن ما دعى مس ما دعى قارن لقيه بلو أبور سمار كنا مقالة أحسن قفك كامل وعادي أكل لكن لو يلو بدن قلبك أنت أنا جرتها ماشي أنا كدر ما يسا ماشي أدنك واحد أنت اللي أكل هذا ما دعى مس ما دعى مرك في أي صورة صورة ما تنوشا لدوني ركبا كوامد كيسك كاساري قارك هركلين إلهي وأبو رسا قلنا ولا ذا نعكرت انت أمركو على نوشة وليك هلا بني آدم كإنو إلهي كوكات سوما كلية كما بقاب سنة دم بقيسي بل تكذبون وحد بين النسان بالدين ما أنت قيامة نعمة إلهي إن لغو شكرية كلية كما بقاب سنة كفرنت هذه قيامة إني بينيان بيكو درسدين وإن عليكم ذكرك إن وحاد الحافظين قوة إذن إلالية لو معنا والغو في سري مثل حد أنه إلهي ودياري سبحانه وتعالى يحفظونه من أمر الله وأنه سكورتي واردية نويهن وأنه عماشين إلالنا يلا بضب صح كراما هدنا وكوة وناسا كاتبين هدنا وحقرا علمك كتابة إنه مهم تهي يولدها إبن آدم كمرك حفظ جدو هذا وحقرا يان دينت إلهي باك هذا شيء إنوح للديوان قلية تاريخ لو يالا سبني آدم كمستقبل كانوا ليش يسوقوا بحسده وإن عليكم كركين وحاذي الحافظين وقوة إلالية أيها أيها إذن إلالنا يا حمان إيو شرعنا إلهي إذن كيقى حفظنا آيات قرآن باكوس وأررت ما هو حسميني شيء إلالنا يا نواس وأررت كراما وقوة ناسين وكاتبين وحقورا يعلمون وحيوقين ما تفعلون وحسميني سان يعلمون وحيوقسوين يعلمون وحيوقسوين ما تفعلون وحلوه زلي سولك بذي سمركا جوكتت وحل أتقاون تسامة نجاسة سكر فرده قال قلت ما شاء إذن كشاكينا سوارك نما هر وحي لقارتي لأن يرن ماذا وقتك أن تقنو مديز سولي انتو قلو مقع دقيت وقرا هذا النمبر راعي نم كدو يا سو قال ما شاء داس فيري ومقع كوقر نواب قبل ولا شي ساكوقر تلفون كذا صبح ما شاء سكوقر خير يعني طفولة العقل يا الله بعد مركي يعلمون ما تفعلون معناه إعجاز وفجر وحس أكل عيد النجر ريسا ما شاء أتكلم على تهاي وأتكوقا وأنت نجاز تكرف ديد وحد سمين يزيد وحي أدم وجزء ساعة كل والله بحكى لا تورد علم وسمين يز علم وإله سي ملاك تام فولا سعوني كرت وزيد عيدا هذا أنا غير مقال كمركي باهدي تقولوا ميد بدت محل سمين مساجد منابر تودي على ود جي بالي را سكورتي ما جانا ساهر حرم كوارد أيضا صار له أوتوماتيك وريجي زيدت كإن ديز أنت لقينا لوحة وساس وريجي سو تاج ساس مركل لاو أنت سو شيء سو سارة سو بركة أيضا حي كهلا يسوا سيداس كرام وقوة خيارة قوة دب ما كاتبين وحبا قرن يعلمون وحيوجين ما تفعلون وحسمين إنسان إنك سيداس مريها ولقت سو ومشي سكيكل وحا وماشي كهلا يوت كشيء أي بنان كاك قرايان علم جدا إلى بقرزي حلقاً حلقاً للجوغانا وحد الله غريب سيدا ما أحبنا بنا إلهي نوفو ذيونا أنك علمي أنكو قارنا إنه وحكو إلالنا أنك وكفوك تا سيدا وحنوم علينا إن بدنا وعن شيء إن الأبرار عمل كبالو سودك دقي النتيجة دي تتكون هناكسنا اللي في النعيم برواق قديد بيا هذين وإن الفرجاد أرداشي اللي في جحيم جحيم قديد بيا هانيان ووحالا لوحي سميان سجين كي يوحى لك بدل عليين تي ولا بدل تن وحالير نعيم من باليري تن جحيم من باليري ماشي مقامك اي تاغنايين بالك العابري الله و هو ليه يسلونا و هي غلي دونا ارداشه يوم الدين كوان دنبا ايا لو عليا رك كوان جحيمه و هي غلي دونا اسوال مرن تمانين كده وما هم ارداشه ما اهان عنا جحيمه حق هذا بغائبين قوه كتاغا برك وحونايان ثم ان مرجعهم الى الجحيم باليري ما شيء وحكونا يان ثم إن لهم عليها لشوب من حميم فأنا أرتقي بكم إذا أي وحكونا يان قيبنا ولعلنا يا إذا كلا شربا وما ما أدراك محاكو ويسي ما وحويه يوم الدين إسابة المركمان كذا وما أدراك محاكو ويسي ما وحويه يوم الدين إسابة المركمان كي إسابة المرين تمان كذا ثم ما أدراك محاكو ويسي وتكرار وتهويل يا تأكيد له لجذا ما وحويه يوم الدين إس أبا المرين تمانين كذا
يوم ما لنا يا لولجد لا تملك عين هندون نفس النف لنفس نفكر هندون شيئا وح هو يراتي ما انت وما تريدون والامر ارنك يوم اذا ما انت سجدها لله يا الله وهذه ما انت سجدها بحا على لو علي بحا لو علي الدنيا انت هذا لو نول هي غدهد حيا فر بدن با شيغني نام لا شيغا ودتك بحا لا يابا شيء هدي لا شيغا بني ادم ان لو شيغا دعي كرت سيده النبي عليه الصلاه والسلام ركو يري الرحمن قالوا هو الرحمن قال الانسان سيدنا هو الرحمن الرحمن المعيه الرحمن الامام النقاننك اللي يقال ومسيلمه الفذابه مركز الهي كجاهل بحيينه وحاسي اي مهان غير شيغاني غلط علم القران خلق الانسان علم البيان ايات كلا سوده سوره التكوير وسوره الكويس ديتنا ايده هذا هو 920 سوره 920 ايده سوره هره بين معناتها قيامه اي هوله سورتها كهدلي نبينا نوشي عليه الصلاه والسلام حديث حدود اي كلا دوانتها وكتل مامي سورتها لغا بخي اما تلمامها لغا بخي قيامه سورتها وعد عاد اني كمجهين باسوغان بسم الله ابدا هذه سوره وحن كبلاوا بسم الله ابو ان مغى اسكشدي علي الرحمن الحريد الحريست الرحيم ادغارن الحريست اذا الشمس قرحت هذه كورت لدو قرحت هذا ارتيه في السنه الدنيا كركيد غوشيز با تكوير لو سمينه تكوير كا سي غدهانيد با شي غماده في السنه مركي لو سو لا لا سجايدان او كلي مر لا مركي لو باهد قاب ددك يقاني لا لا وان با جير markii la dhaqayo qab loo dhaqan jirsan markii la qaadayo qab loo qaadan jirsan dunyada waa arad xitaa waxyaabaha mashiinka automatic oo la soo saaray qaar kood waa inta laga gelin ay wada duuban xaggan ka baxay ay waan gelinay tooraya marka takwiirki waa wax sida u fidsan qorrad inay fidsan tahay inga soo isha ay boqolkiiba boqol qabanayna waan dareemi karnaa weynu weyn tahay sidaas soogan qoranka iyo qeyrkiisba ay tilmaamayaan ida shamsu hadii qorraxdi ku weerad la duuba takwiirka waxa kamid ah inay waxa laga qaadaya iftiinka markaas ay noqonaysa maade iska caadi ah kulaylka waa laga qaadaya iftiinkana waa laga qaadaya wayna nujuumu xidigay in ka darad hadii ay daatan inta sarada ay lamid tahay xidigahan qorraxdi ugu weynad carabiga qor marka laga hadlayo xidigahan qorraxda ee bisha ayaa la soo qaataa waxa la yiraahdaa labada xidigo ugu waaweyn macna nujuumu ay macna qaban hadii tanba ay madoobaatay oo maxaan ku jiraa takwiir lagu sameeyo madoobayn iyo maxaan ku jiraa maadadeedo la suuliya macna qabta xidigina waan baab la wala oo ka tabar yara waydil jibaal wa hadii buuri suyira la suulsiya baa imani doonta suratu an-naml aakhir keda ku imani doonta inay noqon doonaan ka saxaabiyay noqon doonaan cirka sidee u socdaan maxaan ku jiraa daruuraha ay u kala gooshi doon waxaad aratay oo qaarkood weyninkooda marka la fiirinayo baa way la yaabay hadii la yiraahdo hal foolana dadka intooda badan ay fuuli karaan oo laga baqayo waydal jibaalu buuriyo suyirad hadii la socosiyo hadda maxay tahay xaaladeeda sidaan naqaano way taagan yihiin suuratul naba ayaan ku gaari doonaa way taagan yihiin oo dhulka ay dabada kula jiraan inta muuqata in ka badan baana lagu jirta sida aayadaha quraanka laga fahmayo qaarkood waydal cishaaru geeli caloosha weyna hadii cuttilat la dayaca cishaarka waa jamcu cushara cusharada waxaa la yiraahdaa hasha markay dhalmadeeda soo dhawaato waxaa lagu yaqaanaa saddex arrimood lagu yaqaanaa ninka geela dhaqan jira ayaa yaqaanaa caloosha xudunta ayaa goyaysa oo soo laasanaysa neefka kursigiisa inta kor u fiiqan yahay caloosha hoos u dhaca qaska ama maxaanku yiraa shabeeshana waa weynaanaysa arrin saddexaad ay leedahay geelayda ayaa taqaan soo hagin kuwan reer magaalka caaga lagu soo lisaa hadday dhamaatay hadday nooshahay ma kala garanayo soo ninka laakiin reer magaalo geel loo daaqayaa yaqaana markii xilligaa gaarta habeenkiina waa loo inta badan waa loo soo jeedaa waa la fiiriyaa khaasatan markay hilib leedahay markay gadoonta lugta inay soo laabo weysaa laga yaabo meesha godka xaggeed inay u saaxataa la diidi maalintana kaligeedaa la raaca caruurta weliba looma deera kale ninka dhaqa jiro yaqaana waxay ilaahay u soo qaatay hasha marka candhada waa midda saddexaad waraqdeeda intay ka baxday banaanka u baxda mataa masma saddexda calaamado ay leedahay marka cushaara cishaar baa lagu jamciyaa way cusharaana waa soo aroortay xadiis ahi baa ku soo aroortay iyadoo loo soo qaatay tusaale marka waa idal cishaaru geeli uu reyga ahaa ama dhalma dhawaadka ahaa ee waxba ay u dhanaano maalmo gudahood dhali lahaa
xutilaad markii la dayacay waayeelkii waxa garaska ay suuqa ka aadaan ee wax daba socda aan lahayn waraabihii ayaga dhexdooda laga baxa. Xadiidkeedana waa sugan yihiin waraabaha inuu yidhi maalinta yowmu sabc la yidhaha anaa raaci doona maa laga daayay. Alla wuxuu leeyahy waida wuxuushu duurjoogta xushira haddii la kulmiya. Culimmada waxay dhahaan xadiid badan oo kusoo aroortay maxaa loo kulmiyay mukallaf ma ahee ilaahay baa xisaabini doona, cadligiisa waa loo kala garqaadi doonaa. Wuxuush waa jamcu waxshiyin baa lagu jamciyey, waa la soo kulmin. In marka la keenana waxaa ku jirta bani aadamka iyo jinniga inay ku quus qaataan, ayaga caaqilka ayaa loo gacan banaysani doonaa. Waidal wuxuushu duurjoogtay xushiraad hadii la soo jamciya. Waxa inta annaga aan dhaqanayna waan baabloolaa, xadiid badan baa kusoo aroort cadaabka qiyaamada waxa lagu cadaabaa xashriga banaankiisa dadka zakada diidi jiray in lagu naari doonana xadiis ahe baa kusoo aroortay. Waidal bixaaru badihii sujirad hadii la kululeeyo la huriya biyihii maxaa nidhi intay xadka ka bateen ayagoo dhan laysu furi waay banaanada u baxayaan, markaasaa batoonada inta loo sii nuujiya haddana naar loo bedelaya, markaasay hawadeed ku shareere naar caadiya noqonaya. Waidal bixaaru badihii sujira hadii la huriyo biyahoodii intay leekayana la kulaynaya, markaasaa waxaa kasoo baxay maada naareed. Waida nufuusu nafafyaalkii zuwijad hadii la lamaaneeya, oo naf kasta nafti ayada la dembi ahayd lagu xiriiriyo ama naf kasta jirkeedii loo celiyo, hadda ruuxdana waxay ku jirtaa meel, jismigana bani aadamka dhulkaa la geliyo uu ku baaba'a. Qof kasta markii ilaahay cadligiisa loo soo istaajinayo ruuxdiisii isaga ayaa galaysa, ruux kale gelimaysa, waxaa laga hadlaya marka. Waa sidaasoo qof maanta inta lagu qaldamay naftiisa naf ay ahayn ay usoo xaroonaysa ma jirta, naf kasta jirka ay lahayd markii loo celiyo. Waidal mawuudatu tiila noolal duugay su-ilad markii la weydiiya biayi dambin dambigeebaa qutilad loo dilay, ayada lafteeda la weydiini doona war maxaa lagu dilay, kii dilina waa la weydiini doonaa, min baabil awla waa la iska weydiini doonaa. Wadiga waxaa ka mid a nidhi xilliga la joogo ilmaha ay kugu badan dadka dhalma isaga istaajina. Jaahiliyada carbeed ninka u malaynaayo ree magaalka xoolaha ka bateenoo biilka ka carraa oo la mid baa tahay raggaha loo baran. Nimankaa waxay u laan jireen, waxay u laan jireen gaaji ka carra. Qur-aanka ilaahay nooga sheeg mataamisi ma ah, qur-aanka ilaahay ku tilmaan suuratu Zukhruf iyo suuratu An-Naxli labadaba ah. Mar labaad waxay kaga carar jireen ama ay ku ceebaysaa gabar haddii ay tahay, laakiin wiilasha ma laan jirin, waxaa la laynay gabar bise ah. Reer magaalka marka dhahaya isbitaal, waxbarasho, kero guri laga baxay, gabgab dhahaya meelaha ta taaganna xukunkeeda ayuu qaadanayaa, mima laa shaka fi, arrinkaasa loo barar. Faamil banaa ninka maxaa nidhi uruq badan oo sharciyaa loo samayni karaa, ay ka mid tahay hooyada daatadeeda, sida sharciga ilaahay ba waajibaadka inay ka tagta loo rusqay, sida soonka oo kale. Mataa masima maslaxatu lwalid mararka qaar way noqon doontaa, laakiin waxaa ka fara badan haddii runta la sheego reer magaalnimada kale oo lagu dhex, xataa mararka qaar waxaa sugan gabdhihii ayagoo inay ilmo dhalaan rabaan rag inay diidaan, oo xataa rag inay la heshiiyeen niman dhakhaatiira gabadha markay umaleysay raximkeeda lasoo gooyay dhacday. Waa xaqiiqa qaarkood cerbad lagu duray, mar alaal markay isbitaal tagtay jirkeeda la fiiriyey wiri taariikhdaas taariikhdaasaa lagugu duray cerbada allahe allow. Waxaas waidal mawuudatu tiina lool duway su-ilad markii laisweydiiyey biayi dambin dambigeeba qutilad loo dilay. Waida suxufu xaanshiyaalkii waxaa lagu qoray nushirad markii la baahiyo nin kasta tiisa gacanta laga saaro. Waida suxufu xaanshiyaalkii camaasha nushirad markii la baahiyo nin kasta kitaabkiisii, ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay suuratu lisraa asaga ayaa fii cunuqihi qofka loo gelinaya. Fii suurati alxaaqana waxay noo sheegtay gacanta ayaa laga saaraya, isma diidays kitaabka, marna garabka ayaa la gishtaa marna gacanta lagu qabsadaa, sama labada annaga waan sameyna shay qariib maaha marka dhaqankeena xitaa la fiiriyo. Waida samaa u samadii ku shidad hadii la zuuliyo, samada hadda kor naga jirta baa ayada daatadeeda la qaadayaa, turaabtana waa la qaadayaa, sida aayadka lagu soo aroortay samadii baa la sheegay min baabil awlaa dhulkana in la qaadayo. Waida aljaxiimu jaxiimadii sucirad markii la huriyay, maxaa kaligeed loo sheegay naarihii kale loo sheegay, dad badan baa geli doona iyadii jahanamo waa midda loogu badan yahay naaraha eebe subxaana wa tacaala, si gooni ahneed baa loo geli doonaa, aayado badan baa kusoo arooray. Caawa lafteedan soo marin la saalul jaxiimi sooma naaraha la galaya iyadaa ugu badan, jahanamaha laakiin labarkoo iyadaa lambarka labaad noqonaysa.
وإذا الجنة جنة أبا سبحانه وتعالى أزلفت مرك الله سودوية وحاسوا محشر كإن لك أركا إبدان تيدا جهنم أياك سكيسا لكن قوة ريكسا سيدة حديثة أياك سعرور وإذا الجنة جنة أزلفت مرك الله سودوية علمت ويغاني دونتا نفسه نفك استماع حضرت بحي أي كسبتي هل كسيكو قوم غندونا وبحد أرك دونتا عمل كادي إساقون أبهنين لغوش الشيخ فلا أقسم وأن دارنا يبلخ النسكو وقرسه مي أيام قد أربه لي أبا سبحانه وتعالى الجوارك وسعنا يا ألكن نسيم ذو هذه واحد دقيه ما أنت مركي الرهض عداد أي صوب هذا حال عاية يفتين كوذ وزول أي هذا نوع يتعدانه هذا نوع حاوي استاق ما ينميل بيقلع مركة خنس ومركة أي أي ذا تدود سعدان خنس تمي عفوا خنس تبقى مدى أقرسه ميسي والرهض أي يفتين كذا كأول بذن أيام الجوار الكنسي قاركون محان الثوابت مدعاقايان قاربا سعونا يوسم ايدات الوروجي غير كذبا شيري مركاسا وحي قدان قدد الهي وطلق لي انا قلفتين انوان قاناو تتك قاركود بحمان واستعمال وحك لك الشيغة الهو حولي سبحانه وتعالى واللي الهوين كبان كدارس اذا عس عس مركوز سوقابلة وقد عرق اما فيد كهوري واللي الهوين كبان كدارس اذا عس عس مركوز سوقابلة اما اخر كيس مرك اللي جوا ساعات إجابة والصبح صبح بان كدارت إذا تنفس مركوها قبرية والصبح صبح بان كدارت إذا تنفس سيدي لو جوغا مكدي با افتين با حق قبري كبلا بناي افتين كاسي متك كر وبحايا كاذب بالإرادة لكن متك جهوين كوكا الأرداي كاسا يا صادق الإرادة تنفس واكا إنه وحال ودارت كان إنو يهل قول الرسول الرسول أرهدي رسول كاسو كريمي وانا أقبادا ذي قوة أود صاحبه وجبريل رسول كالله هلا بمعنى النبي عليه الصلاة والسلام صادير الأولين معها قرآن كإساق مكانسان وقول رسول كريم جبريل باكسود جيبا لولجي آيادك العدي ذي قوة كاسو أود صاحبة عند ذي العرش الله عرشك أصاحبة أكتسن مكين شرف كله جبريل محا قوة إلهي أبو محنفر ذات المامي ووحي النبي الله موسى مركي غسدي سلقه الله يقول أي تري إن خير من استأجرت الغوية إيش ألامين inka tabariyan xoolaha uu ka dayacayaa mataa masuma hada u dhiibteen inaan safi aan wax u xamaali karin oo skish ma aan ku jira dhala kor ka saarto ka la fakoor sawada ay dadada markii wax la xamaalaya waajibaysa iska ilaaliya kor loo qoreen magalka shipping ka shaqaysta way qana hada la turan turato intaas oo maada gudaha isaga dhacaysa sama jibriil quwada hada loo sheegay waa cilmi iyo amaana iyo ee awood ilaahay geliyo daata inta baa lagu fiisiray kaaso mudaa'in marka la talayeela thumma halkaas ari amiin hadana aamina sayyidul malaa'ika inuu yahay wa mudaa'in kaaso la raaca warkiisa thumma halkaas ari samaawaadka amiin hadana aamina inta markuu ilaahay jibriil amaanay waxyigaana inuu isaga nabiga u keenay sheega masdar aan ayu rabbi la yahay wa ma saahibukum qurayshi inta lamidka ay kan ilaahay idin soo diray majnuunin ma ahan mid waalan nabiga ma waalna waan nin ilaahay subhanahu wa ta'ala aqlisiin ku waal magbana wama saahibku musaahibkiin ma ahan qurayshi inta lamida fikr ahan majnuunin mid waalan ayaa ugu fisiray walaqad waxa xaqiiqay raahu rasuulka kaleey salaatu wasalaam jibriil inuu arkay hadalka gadaal baa loo celiyay bil ufuq jihadi almubiina aadayd waxyigaan inuu korka keena loo sheegay maadaama ay ka jahiliyeen وما هو رسولك ما أهل على الغيب وحي الهي اسود لكركيسي بيدانين مد محنكر هذا ايش وحقدر سدي او لغتهما انه وحقري اما وحك زياده اما بيدانين محنكر هذا ايش مد لغتهما او وح اسغا رب سبحانه وتعالى اوسن اشيغن هذلك كتوزي ظنين هذيل الان معنى كلا ينقنيسا ظني لكن هو متهم ظنين كان وحي نقنيسا معنى كلا وما هو ما أهل وحى النبي لو سود جيو سحر فوقت المانتين بقول شيطان شيطان ورهد رجيم لديري ووحي إبال ولجدا سبحانه وما هو وحى النبي عليه الصلاة والسلام لا شيء جبريل لو سود جي ما أهل بقول شيطان شيطان هذا الكيس شيطان كسر رجيم لديري فأين حجابة تذهبون عليهم وجد مش أدمي هذا نسقى شيء هذا مبين تظهر شيء hada dadan isaga been abuurt intaana ladin sheego xaqiiqadan aysan tahay xaqeed aadi doonta wa gudmeesh u dambeys in huwa ma huwa quraanka ma aan ila dhikr waana lil caalameena unka ideelkeed ayuu waana u yahay
لمن أيوانا وياه شاء دون منكم أذنك أنك كمدة أن يستقيم أن يتوصن هذا عدل إله بها كمدة قال كهدو سغاشا سنقال لما كبقارا وسنتك كوي سغاشا إسلام من إله سبحانه وتعالى أسول الله سغاشا سنقال قدوا الله أفايا سمارت لمن شاء منكم أن يستقيم وأمة الدعوة يا الله الله وما تشاءون ما دونتان وحاءت سمين إيسان عملها قوى شديسة إلا أن يشاء الله إلهي إنو دون ميان أليه رب العالمين أمك الرب يساها أسقى يا أبو ري أسقى لي أسقى نمامولا الله سبحانه وتعالى أيداني أيضا لم يدحوا نوع دينا هنوك أن ألوي دي سنين إهدنا ألون هنوني أن لنا معنى هذا ننك بنانك كجو وقالك إيه ننك كجر إسلام لماذا لماذا بحي أخوة باهي أدي إلهي كسوق الإسلام إنو إلهي كسوق تدبان باك بحي تتامي زمان نبي قال جوجا عليه سلطه وسلامه سلامه سوكرم إسقاط الله لمنين وقالوا وسلامه يدوم سوكرم وين قال كذب مدرك بعد إسلامه سوكرم مركا وما تشاءون بدو أنتان إن السميسان فعل خير وحده نبها هذه إلا أن شاء الله وفي جنت الله سبحانه وتعالى إني دعوة مويان عليه رب العالمين معناه جود هند وشي هذه لا هي مال مريس لكن الله قدر أي نوع يلي قولوا يكو دليش ذي بني آدم وكو حيدهان مركي وحقل ديان عقيدة ده وعلى خصبي خيار لما سميني حيدهان مصير إيه مخير وحاس لكن ما هذا الحن قول لي واف عارب إنك يغانا لكن بني آدم كلما خصبين خيار إلهي وإن خيار إلهي نويا لي إنت أنا نوال بقرقز وكزوال اللي بيستوى حر بعاوك وعشينا يا هذا أنا اللي لك لي كميس هلا من أمر ريت هلا من على شهر أقل اللي تو يا تذاك بقول لك أنا إني ما هدي عاول هو يا المركز مراد كي ما لا خيار أنتك أنا ريت كان أنا ليك مثل إذن عمل كعبادة إلهي نقول ما خسبين خسب أن أنك كسن دليزنا ومحمانيز في هنسنة لكن إلهي وحونا ليه وهديناه النجدين حقا واكتو سمعاني دي ذنو سومر دينتي إلهي أن لقون سنن نكا قون سدمحاني دي انت سأيا وغفل اندباتا كان قالكو بنانك جوغمي كان عمل كسمينا لمده والله سبحانه وتعالى